أنت عقد واحد تاعي شوف أليس بتاعك هذي إيمان كره إلا حري إلا مانتا إلا عاول أنا ودي بيسفيدك شوف أدو أليس بتاعك هذي أدو أليس بتاعك هذي تقالك فنتي وحالوك على سيدي أين دوني أنا بو سيدي أين دوني مانتي ياسينو سيدي دروس كمان أنا سوتشري مانتا وسام دوني مانتا ما أنت نسوي يبين بعد ما وقت أنت مركل قال أنا واحد بدل هو شو سيكلي هو أنا هو سيكلي لكن حقه واحد هاي ما أنت وحوي هيك عندوني أنا قول نور الناس يقدر بين منشوا لكن قريء دعوي لما شئي وحى أنا وكمش شغلنا وحى برع أمريكا اللي جيلا ليش كذي ولا برورته هل كان متى على وحاس أنا هو كير نتو حنون قانا وأنا قاه إنه كنا ذي جاي ساعة ساعة لو عصية كنا ذي بتوش جاية إلى وين كنا ما حلو برعوني ومقف مقف كذي وكنا ذي جوا أكيسه طالو براوني سميس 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 وفرحنا أنا وفرحنا لكن ليش أنا برورته وهكذا وي عينه بقى يقوم يرعي لكم بقى برورته يا جيسة هكذا سب برورته بحذاء أنا قم معها على أركي مامكي تاج تقدرنا وما أنت قرال يعني ما كان كوزو مامكي تاج تقدرنا وحنو ملنا عيد والبوات قانا ومامكي صدق يصدق السرادود الشعب كيس وش يجي تري سكده SSC سومالي هدن بان أبا بعدي كرنا وحى يعني عيدن كان لسنتي سومالي لا عيدن كان لسنتي سومالي هدن أيان أبا بعدي كرنا وأني منكي تاكت درناية كون دعون شري طول ذي يرى جروي وان جوبينا وأني منكي كون شبي شري سيدا ولا سعتين وأني منكي كون شبي شري يجو مقرت له يعاد نصعنا وحن جوبينا sida iyagu dhigi jireen anigu een garow waxaan waqaanaa caasimada iyagu waxay dhahan Faisal baad ka maqleysaa iyo rag kale oo lamid ah oo dhahaya tuuladii garow wallahi waan gubeynaa hadii magarat hadina la deen waayo magarat hadii waxaan rabno gooni goosadkeena iyo magarat hadee bullan waan imanki ku han jabi jireen alaay kulli hal maamulki taagta darna muxtaro waxaad ku ogaaneysaa qoraalka maanta ee soo dhigay televisionka qaranka waxa ku tilmaamay ee Muuse Biixi uu isticmaalo wuxuu ku leeyahay TV-ga qaranka ee Muuse Biixi Ministry of Defense of Somaliland condemned coordinated attack by Puntland State of Somalia the notorious terrorist group and militia group yani waxaan ku tusayaa inay taag daran tahay inay italki iyo baalihi bal in laga rifay in baalihi laga rifay waxaad ku ogaanaysaa qoraalka TV-ga afka taliska Muuse Biixi ku hadla uu leeyahay maanta waxaana soo weeraray oo jab weyn noo gaarsiyay oo najabiyay oo runtii baalaha naga rifay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee the notorious bedhen ee ururka argagixisada ee groupka magacoodana meesan ku dirin ma iyaga garanaye iyo militia groups ka waxay ugu yaraan iyagu huwanta magrat en talisku markay dirbaaxa kulul ku dhacdo en waxa ay soo galiyaan social media waa dad yani markan kulayaa waa ital daran tahay tani waxa san ka wada waxaan halkan ugu hambalyeenaya u bogaadinaya u mahadnaqaya gul iyo gobnimo aan leeyahay ciidamada difaaca nafsiga ku jira إذا ماذا self defense forces of SSC الدفاع النفسي كرامته هذا هي شرفته هذا فهمتي إلى علينا يا أو سجال كبلاد أو تحرها آه ما ملكي ده يشرجره وان جوبنا مقتشان إن هلا إن محل ده كريدنا يو سومالي أنا كا وقودوين وحنا هاي power يعني جيسك أفريقيا إن ما أنت قد كي راي قد شعده godki raay a taqaanay go'j cadde ee maanta runtii ma garatay in waxaad arkayseen in ku dhacay waxa igu maqaal ah nin la yiraahdo gaashaan la sare wararku sidee sheegayaan inkastoo anigu aan xaqiijin karin laakiin meelo fara badan anigu de mar dhawaan soo kacay oo waxaan ku jiraa bariyaha ma garatay in late shift baan ku jiraa marka waxaan halkan ku arkaa nin la yiraahdo gaashaan la sare gaashaan la sare baashe maxamuud haaji ismaan
oo maanta dagaalkii laascanood halkaasii magarata naftiisa ku waayey sida wararku iyo warbaahintu tilmaamayaan waxay sheegayaan waa ninkii saddexaad ama sarkaalkii saddexaad ee ugu maxaa la dhahaa aqoonta iyo waaye aragnimada iyo military strategies marka la dhaho waa ninkii saddexaad ee somaliland ugu experienceka ahaa waa nin odaya waa nin xaqdaro iyo dulmi intuu burucii hargeysa uga yimi rabo inuu dad maxaa la dhahaa nabad ah oo deegaankooda jooga inuu guryahooda ku gubo waa nin yacni deegaamadiisa intuu ka yimi dumar iyo haween iyo caruur maciintay ma garaa inuu guryahooda ku gubo oo ma garatay halkaa madaafiic uga soo tuuro laakiin xaqii baa heshay maanta mukhtaarow dadkan reer ss they're not going nowhere waana power to reckon with dadkani dhulkoodii bay joogaan waana difaacanayaan mid baan raba inaan kusoo gabagabeeyo anoo ma garatay ku dheereen ama hadalka dheereen mukhtaarow ururka argagixisada ee al-shabaab ee caruurta iyo ma garatay maxaa la dhahaa weenka iyo laaya oo qarxiya oo isku maxaa la dhahaa isku dhex qarxiyo yacni kumanaanka ka dira iyo kuwan somaliland uu taliska muuse wax allaale wax ee isdhaamaan argagixisada al-shabaab iyo somaliland wax ee uu weliba ma garatay muuse hogaamiyo allayle waxay isdhaamaan ma jirto waayo labaduba caruur iyo dumar iyo maxaa la dhahaa maati ayay laanayaan oo rabaan inay canshuurtooda khasab uga qaadaan wax allaale waxay isdhaamaan ma jirto laakiin halganka ee la dhaho faceka koowaad iyo faceka labaad ee dowladda federaalku ay waddo uu xasan sheekh maxamuud garwadeenka ka yahay iyo halganka s s ka socda tusaale yar baan rabaa inaan kuugu daro waxay ku kala duwan yihiin halganka xasan sheekh maxamuud uu wado uu kaga xoreynaya argagixisada ururka al-shabaab gobollada hirshabeelle iyo galmudug waxaa ku midoobay ciidankii qaranka gees to gees oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ee u midooday dhaqaalihii federaalka ummadda soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay beeshii caalamka oo mideysan kuna mideysan in argagixisadaasi al-shabaab xididada loo siibo waa dhaqaalihii ummadda soomaaliyeed waa ciidankii qaranka soomaaliyeed oo gobolladoo dhan ka yimi waa ciidamadii beesha caalamka iyo maskaxdii caalamka iyo amisom ugandes iyo etoobiyaan iyo jabuutiyaan iyo nigeriyaan ma garata oo lagu tilmaamo 28,000 waxa soomaaliya ka jooga iyo waxaa usii dheer niman la dhaho macawisley waxaasoo dhan ayaa ka howlgelaya galmudug iyo hirshabeelle laakiin s s c mukhtaaro waa isku tashteen dhaqaalo dowladeed ama federaalna ma garatay kuma howlgalaan jeebkooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda iyo khibradooda iyo adhigooda iyo maxaa la dhahaa cududooda ayay ku howlgelayaan caalamna ma taageero amisomna ma joogto oo amisom yacni dhahaysa ma garatay argagixisada somaliland ayaan meeshan ka xoreynaynaa ma jirto dhulkan s s c waxaa xoreynaya oo isku tashtay oo si hab isku tashi ah oo creditkeeda boqolkiiba boqol reer s s c ee leeyihiin u guntaday waa ummadda halkaa deegaankaa degan oo ururkan argagixisada ahee al-shabaabka ahee caruurta iyo maatida leenaysa oo duqeynaysa sagaalka bilood inay iska dulqaadaan dadka dhabarka u ritay waa reer s s c hope am making sense dad badanna waxaan rabaa inaan meesha wax ka tuso s s c ciidan federaal wax kama hesho caalam wax kama hesho amisomna iskabadaa iyagaa u guntaday in ururkan argagixisada ahay somaliland ee saddex iyo soddonka sannadood ummadda soomaaliyeed hubka u aruursanaysay inay iska dulqaadaan halkaasaan kugu soo gunaanaday dhinacaasaan ka qaraacayaa iskutashi bulsho midnimo guriga gobanilaan leeyahay ciidamada nafsu difaaca ku jira oo raba in maatidooda iyo dumarkooda iyo magarata caruurtooda ka badbaadiyaan argagixisada somaliland ee caruurta gumaadaysa waa maadsan tahay cunay waa mahadsan tahay wax weyn runtii waa intaad sheegtay wey waa argixisa wey laba argixisa wey
الشباب وحوي سومالي عن بس مدى الواقع أنا مركا وروتي وكل بدا روتي بنت ماشي بنت ماشي مركا فوسي صاحبي روضي رمى مرة وحوي خفتي مرس بياسي ها مختار ورسوق الدكتور محمد أو محمد قال إنه لشوقة جمال وخوتي داينا غير سوق محمد قال نوقة ونال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام يا واد مغشى صباح سوى عن محمد نحن وها لماذا هو لكل يحالي تغبى كرة جيدة الليلي ما أنت هاي مريسة واسكوا الرائنتي بي مريسة وحفلة يأينا مردم بي ليس ايغان هاي نيوان كان غونا قوصدك نين هكا نقول شيء يسوكرات بهذا كوري وحولي يجري أنا كفتام هاي ورادي قطور ما فكلا بلا حوان لهذا يسو بسمه الله وبربر السايب ويره بوران تريم وبته خرطمان تودا دي بربركا وشيغ تري يسو بيورتا عقاها سارين حي سمانو كوتا ماما دا لبا حق دركو هشيسي حق كعلو بان قروب كي افتوبي محان كورا داي قبلة دوقوي magaan gumistihii maaragtay ku madoobay maanta de wiin arkayna weesh ay marayso midna waan idin sheegayaa dagaalka ka socda Las Anod hadda hadalkayga aad waxa uu caawin walba qof walba u nood kareeso Soomaaliyadu ma aha dagaal dad lagu doonayo ما أها دقال لها تشعلو أي لغا أي كاهي سو نما كان هدا دقال كوادا سومالي نمو مسلم نمو إحل نمو ما أها لكن وا دقال استرات جديد ولغو دون يدل يو رسوريس كدل كاسيلي يهين لبغاتو وحكالي حبيراتي وحوي دقال كاني لوادو ama sheegashadan leeyahay Soomaaliland wax kale kuma bay iskareysna qof waliba waa inuu saw fahmaa magacan Soomaaliland mustamarkii awyaashin laayay uu ka tagi waxa weeye waa magac afkarasho waa magac uu ay isku afkartaan wala leheena kale inagu naqaano heshiis sahaq ama in oran jirnay waxa weeye asnan horta qof walba taa hoosta ka hareer waxa uu arkin magacan inuu yahay magac maxaan ku raadiyay dadka ka dhaxeeya waa idin sababaynaya bal qof kasto oo fiirso shakhsi kasta oo kasoo jeeda beesha heshiis sahaq isaab waxa weeye hal ku dhigiiso waxa weeye inagu hadeenu nahay Soomaaliland boranaya inagu hadeenu nahay Soomaaliland reer hebel way tagay war reer hebel ka tagay wuxuu xashumaan kay ka dayma masar bay laqday reer hebel ka aad sheegayso ee tagay ee dhukooda aad raasanayso miyuusan laantan ahay taas waxay ku tusinaysaa in dadkani astaanta ama Soomaadda magacii awoodii tribyalismka ay isaaq ay u bedelaan ay tahay inay isku afkartaan oo istaraatiijiyahan iyago ka duulaya si diblomaasiyadeysan ay ugu dagaal galaan magacan maxaan ku raaday ingiriiska uu bixiyey magaranka Soomaaliland tan marka ninkastoo ugu inuusan ahayn magacaasi magac ay common ka yihiin dadkii maxaa ku raadayay wqooyiga Soomaaliya ama reer wqooyi maaha hadda waxa laga yaabaa qoliyahan aan wali halgankii bilaabin maxaa ku raadayay reer awdolol iyo ciisaha iyo wali waxa lagu yaani handadaya ama maxaa ku raadayay lagu saawasaweynaya Soomaaliland batii Soomaaliland waqoys
وحوي مركا وحوي مات وحي طلبات أي أديك سلام وحوي قفكي أن سومالي لان دوناي يعني دوكوا سومالي لان وحوي قفكي سومالي لان دوناي دوكا سكاكتك تاسو وحي كوا عدينيسا وحوي إن استراتيجية داتكن أي كدوليان أي تهيمد سياسة ديد وآه لدون إيو بلوكا دغاله وكبوحو إن أي نقطة بقرتو إيو يعني هالقويس أوليهي الوحي مركا سوهاري همارتي يوغا يو أركان إن أي منورتي أي كدكتان أي نقضان داد يوغا أي كالكيلات أي كوهايستان ومحانكورا أي كوهايستان وكوشقايستان لكن حقائقة وحالوغا باهيهي dadkii wqooyiga Soomaaliya lahaa in aan ahayn beelahaas aan ahayn in ay ogaadaan intay goor-goorti waxa la dhici isku inta loo midida loo soo sido baqtiya maanta waxa weey reer SSC way tashadeen war samaroon iyo maxaan ku raaday Ciiso waxa weey wali waa hordana waxaan leeyahay war hordada ka qaa maanta waxa markaa markaan lahaa waxa weey laba xaq darab kooshiisay xaqi ku culooba halganka isaaq istaraatiijiyadu ay ku duulayeen markii hore waxa weey waxa hormood ka ah lix la yar goon baad meesha ku jira garhajis laakiin nasiib wanaag kuwi waha iyagu key master ka waha iyagii ba maanta waxa laga dhigay in waxa weey lacadaadiyo in loo diido inay waxa weeye isaaqnimadii iyo maxaanku raaday halgankii ay ismuddo isaaq u soo galeen waxa weeye in iyagii la toosiyo bahasha siyaasaddu waxa yaani inay cajaayib tahay iyagii waa maanta waxay yihiin deheerka ay marayeen waad arkaysaa in waxa weeye xataa alliance-igii jeegaantu ay u caddaysteen inay ka midaysan yihiin inaysan u ogoleyn in maxaan ku raadayay ay tala ilaa isaaq ay gacanta ku qabato ama ay gacanta ku qabtaan maxaan ku raadayay in garaajis oo maadaama inagu haddaynu nahay Soomaalida kale aynu ognahay hoggaanka isaaq inuu ahaan jiray garaajis laakiin waxaad moodaa garaajis nafsiyo badan oo uu ka galay Soomaalida ay ka galeen ama daaradaha ka galeen ama Soomaaliha ka galeen maanta inay dhalkiyoodii hayaan laakiin waxa weeye qofku dugu ku faawaka waxa weeye maanta waxa weeyd oo iyagu waxa weeye ay maanta taladooda iyo midnimadooda iyo maxaa ku leeyahay ay ku soo noqon kartaa iyagu Soomaali wax la qaybsada oo Soomaalidii markii hore ay qoriga u qaateen ay islahaayeen waxa weeye wax baad helaysaan iyagoo markaa Soomaalidii maanta afisna weydiista kana mid noqda halgankana ka bilaaba maanta si beerta gacanlibaxa ku bilaabeen ay hargeysa ku qasbaan jeegaanta inay geeyaan maxaan ku raadayay waddankii Soomaaliya ay dhahdaan caasimadii Soomaaliya Soomaali baan ku casuubeynaa meesha leedahay hargeysa caasimadii Soomaaliya aanu ka dhigaynaa hargeysa walaalaha Soomaaliyeed hanoo yimaadi talada haddii ay garhajis qaataan waxa weeye waxay noqonayaan taariikhda waxay ka gelayaan baal dahaba oo waxay noqonayaan dad isbeddel siyaasadeed oo wanaagsan dhaliyay shalayna tii waxa weeye khaladkii ay galeen waxa weeye saxay maantana waxa weeye Soomaaliya uu qaaday iftiin wacan oo meesha laakiin laga yimi runtii waa meel aad u fog bay ahayd dad aan runtii waxba meel u oolin waxa laalaya wuxu samaysnaa aanay jirin waxa laalaya wuxu diyaarsanaa oo ay filayeen xataa aanu jirin laakiin dee dadniba dad ahaan u dhaqnaa oo runtii alxamdulillaah intee aad u fara badan haystay ummad aad u ballaaran ahaa garab iyo gaashaan aad u badan oo hareerahooda ma aragtay ka jiray haystay ayay ahaayeen tawfiiqda un baa kulli ka maqnayd maanta heer waxay joogaan in ay deegaanadoodiina boqolkiiba maaragtay sagaashan ay gacantooda ku jirto
dowladnimada runtii ay dhisteen waxaan u malaynayaa waa arrin aad iyo aad u taariikhiya weliba geyiga soomaaliyeed runtii arrin aad u taariikhiya ka tahay dad dagaalka noocaas uu ku socday haddana runtii dowladnimo dhistay not only inay dowladnimo dhisteen laakiin dowladnimo runtii aynay degdeg ku dhisin laablakac aanay ku dhisin aad iyo aada looga baaraandegay laga dooday adumaayo dabeedatana doorashooyin la galay doorashooyinkii la galay lagu kala guuleystay lagu qanacsan yahay waxaa weye laysugu hambaliyeeyey maantana shaqaynaysa ayay haystaan waa runtii nidaam moral u noqon kara soomaali inteeda kale waa waxay soomaalida runtii guud ahaanba ay ku faani karta weeye haddana waxaa weeye wataasoo dagaal bay gacanta kalena runtii ay maaragtay iyo difaac ayay maaragtay ku hayeen alxamdulilah ilaahay baa mahadda maanteed iska leh runtii la faani maayo laakiin waxay ahayd guul aada iyo aada u taariikhi ah dhanka kalena nidaamkaas gooni goosatada ahay muuse biixi waa nidaamkaa burburaya dhan walba marka ay noqoto cududii military oo ay markii hore aada iyo aada ugu faani jireen waa mid aada iyo aada loo wiiqay waa mid maanta madaxa laga guray oo dhammaan nimankii hogaamiyaasha jenaalada ahaa ay badidooda 77 god galeen kuwo badan oo ka mid ah inay dhaawac yihiin xataa kuwii cusbaa ee la keenay ee dibooga ahaa in badan oo ka mid ah wax cararay wax dhintay weeye inta kalena kolley waxaan u malaynayaa sas aada u badan bay hadda qabaan waa dad un kolley hadda sii socda oo lagu daba jiro dhaqaalahoodu burbur aada u xoog laa gaaray siyaasadoodii completely waxayna oran karnaa mid aada loo baabi'iyey weeye meesha keliya un ay kasii raaqraaqayaan hadda waxaa weeye dowladda ingiriiska oo dagaal aada iyo aada u xoogan dadkan deegaanadan kula jirta iyo soomaaliyaba runaantii madaxweyne xasan sheekh maxamuud inkasta oo aynu dhaliil aada u fara badan u hayno haddana dadku waxaanay ogeyn culayska saaran runtii inta uu leegyahay dowladda ingiriisku oo ah cadowga koowaad ee soomaali ay leedahay horeyna dalkeenna in badan oo ka mid ah uu kala googoysay haddana been holder bay noo tahay waxaadu fara badan baa kaga xidhan soomaaliya wax walbay soomaalidu hadda ay caalamka uga baahan tahay iyagay ku xidhan yihiin aada iyo aada bayna runtii culays badan ugu saartaa dowladda federaalka ah ee soomaaliya taasaa markaa waxay sababtaa runtii waxyaala aada u fara badan oo dee aanan laga filahayn inay ku kacaan ay dowladdu ku kacdo iyo madaxdeedu stiil waanu ku dhaliilaynaa waayo haddii ay dhiiranaan muujin lahaayeen wax badan baa isbedeli lahaa laakiin dowladdaas ingiriisku aada waxay isugu dayay 8 bilood ee hadda lasoo dhaafay in muuse biixi meeshaa lagu hayo in ay dadka aada iyo aada u hoosaasiyaan muxuu ahaayey wada xaajood nabadeed oo been ah ayay intaa wadeen cimri dherer si bay uga ahayd in muuse biixi uu dib isu habeeyo dhaqaale horle uu helo rasaas iyo hub uu helo ciidamo uu helo intaas ayay runtii ay uga dan lahaayeen iyagoo islahaa guul degdeg ah buu gaarayaa laakiin waxaa ilaahay mahadiyay dadku inay maaragtay wax walba oo uu helay ay runtii mar kale ay riyadiisii been ka dhigeen laga adkaaday ingiriisku marka kolley hadda weli mayna rajo dhigin weli way suxul duubayaan dadkan siday u hagardaameyn lahaayeen laakiin dadkanu hadda go-aan waxay gaareen 8 bilood waa waqti aada iyo aada runtii ugu filan oo rajada nabadda runtii fursad la siiyo fursad walboo runtii la siiyeyna waxaa weeye dhinaca ingiriiska iyo muuse biixi ayay ka socon weyday xasan sheekh maxamuud waxaa laga sheegayey inuu yiri muuse biixi qof bila aadana oo ka been badan maan arag buu yiri marka taa lafteedu xataa waxay meesha runtii ka saartay kalsoonidii uu xasan sheekh laftiisu uu muuse biixi ku qabay ayay runtii meesha ka saartay maadaama ballanqaadiyo aada u fara badan oo tirabeela intuu u sameeyey isaga iyo beesha caalamka haddana uu kaga baxay marka aada runtii waxaan rabaa inaan kaga baxo inaan ogaadin u jeediyo madaxweynaha iyo maamulka cusub ee ssc khaatumo loo doortay iyo sida ay wuxuu wadaan intaba aada iyo aada baa runtii u bogaadinaynaa sidoo kale waxaan bogaadinaynaa runtii nidaamkii hore oo iyaguna waqtiga ay ku soo shaqaynayeen markaad eegto aada iyo aada iyo aada runtii maaragtay wax lagu farxo ahaa guulaha ay gaareen aada baad u mahadsantihiin dhammaantiin idinkana waa idiin soo celiyey raalli ka ahadaad ma idinku dheereeyey amayas dheerayn maa dheerayn anaga runtii waxaweye aada baan kuu dhegeysanayay iyo dhammaantiinba marka maad dheerayn dee ka hoosna waa tahay
ان رنتي اه كل ان وحانو ملاينا يا ان فعلا كلمان هدي اي مشكولي هي